السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام دمان أصحاب تقالية ملك سودة دونك كجوكتان ولا شيء ما مواني مركلة سودة واذا دمان أصحاب سودة واذا وبرنامج كي عافي ماتك إن شاء الله وخير قيبتان وحي حساب انتاي فرود ير ونفق بضن وآن وذهلي كرنا هدو إلهي كرالي نقضه لكن آن لسكو شيغيني ما شاء الله فروت كان وان نور دونتي خاركين ان شاء الله ان هداد اودان فلن ريسيرش كو سمايا فعد عاد وفربدن وليه وفروت كل سومالي دسي قاسي وجعش هاي ان دبيب كيسن انا راد سنو ان رمتي اما انا اسكو دبيب انا اراد سنة نوامهيم ام شور داد بدن انا قريها كو بيران دونان افريكا هدو اولريد اوغا بحان الهي داوها اوغا دارو وفروضاً وذا جعلنا هاي لكن لوم أغو واحتر كيسا سيدا هادا لغو شاقي أما لو أمانا يو خنتي وحاب لغو قياسا إنوي هاي فروض لقريي قاسهان واحتر كمريهيسا و توب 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 سيكرت كلي وحاوايا نفول بماليكو اكتاهاي ماشي ذي نكوكو إيسا أما عافي ماد لهو أما هالهانين لكن دادك إس دبيبو أما جعل دبيبكا رنتي آد وحي اتحقليان إي آد وجعلهين إني أبرتان إلهي داوها أغدرو قدار يفروت واحتر له إي اسكو دبيبان إلهي نو داوه أغدرو مركا فروت كان واعان وفروتا وذا نقانو لكن معنهي سأما نقانو وأغنها إنو معيهي وما أنت الددن كي سدد بضن إي آد وليو أجعلهين لكن دبيبكي إنو يهي قدارتا كقادن كرتقيب لحال لأن غساس مؤفهن سنين مركا حد إيادن عوض ديدينو دور نوع وكلبحا مدو نوليه قدود نوليهي عقار نوليهي وفروض جعيل كاللوقة وقبدها اللوقة مقعدري مركا قبدها نلجوغو حدي شانالكا مقعيدو ذا مقع والدكو ذا فروض كاس اللوقة مقعدري وإذا سلامة سقاسة وإن شاء الله ناها فروتك هدو جيدان فروتك عين إسبشل كعا عيه قدام وإسبشل لكن فروتك هو عنب مركا عنب وحيابها لغو قياسي إنه بلمسوكو بكرا وحتر كيسا كلنا كلا مدعان إنك سو كمدو آد لوسي أماني لكن كلي آد أي أفي عينهن ammaantii saxagee ku socotaa maqaarka ma hilibka ma sawalafaha DHEA waa supplement kaniini aad qaanaan oo supplementa oo supplementi ah oo gabdhaha qaar qurbaha jooga ay heli karaan DHEA waa kaniin lagu qiyaasay gabdhaha da'doodu waaweyn tahay oo 40 sano iyo ah inay ugxanta ku kobciyaan hormoonka aan ka qaldamana oo u soo aan anabka la fahiisa ayaa laga sameeyaa iyo qudaara la isku dare anabka la fahiisa inuu waxtar leeyahay anigu waa ogaa saliidiisa isticmaalay dhowr mar aan waxtarkeedana waan arkay marka in dawo laga sii sameeyo iyo in uu dawo yahay oo roo loo qaadan karo ani intaba ma isku sii taxlujin laakin hadda canabka mirihiisa websiteyada iyo dhaqaatiirta u sito baarista anfacada cuntada adduunka canab mirihiisa waxaa lagu qiyaasay inuu yahay the most secret qudaar la qariyo waayo hadii la isku dabiibo cudurro badanaa laga boodi lahaa ani horta shakhsiyan maamuana ahaan cunto haddii marba macdahay waxtarna ay leedahay runti aadan u jeclaada waana soo dhaweystaa canabka saliidiisa waa powerful nafraho kale xididada xirxiran oo kale aad uga fiican tahay marka markii kor laga mariyo hadday u fiican tahay maxaa u maleynaya markii afka laga qaato yaa dhagta taagaya hadda gabdhaha walaalaheena saaxiibadeena xididada hoose ee tiibiyada ay ka xiran yihiin amaba wadnahooda xanuun lagu sheegay ama xibna kale caloosha ama korka kale cillada lagu sheegay marka saliidii kor laga mariyay ee lagu dawoobay ka warrama haddii la qaato
أنا هرتو وحان حسوستا أدين كان إنا حسوستين إن كلا ما قانا أما أولي سميثان عانبكم مركا عنين لفاوة واسك بحنا واب بحنا واتورنا جستا دادكي قار حتى مقارك ويكا فيقان عانبكا دو آدو واوين هاي مركا رنتي عنب أنفعاد بدنا لغو شيغي صاحبيا لو صوبارا ياكو شيغا أي كدعدي واتقانينا أملينا عدانكا حق مريكنكا ama adduunka oo dhanba waxaa ku leh ajensiyaal aada u fara badan kambaniga filimaanta hollywoodka dadka hollywoodka ku jira qaas ahaan dumarkuna inay duqoobaan ma jeclo inay candharaan ma jeclo the most secret oil ee isticmaalaan ay ku dhalaalaan ee beautiful sanad walba ku noqdaane waa grape seed oil okay isticmaalka gudaha markii la isticmaalo grape seed oil ama ba canab oo dhanba waxaa lagu tilmaamay inuu xididada gudahiisa uu nadiifiyo marka dadka cholesterolka qabo ama dadka iskaga shakisan ba inay qabaan ama dadka tiyubyada ay ka xiran yihiin maasha allah aada uu anfacaya in la isticmaalo cuntooyinka guduudan oo dhanna waa la ammaanay haday tahay xabxabka qajaarka ma aragtay aan dhahe qajaarka aan dhihine kaabashka aan dhahe radishka baytrafka cuntooyinka indhaha soo jiidanaya wada guduudan oo dhan sida barbarooniga oo kale kulli waa loo ammaanay inay gudaha xididada nadiifiyaan cunista iyo markii la shiidana as cabitaan oo dhan cuntooyinka kalarkooda uu dhaaga yahay ama uu adag yahay kalarka maaragtay mugdiga ama madowga ama guduudka yahay waa loo ammaanay dhiigga soo dhiig celinta waa loo ammaanay canabkana hadda subaga haddii uu sifeeyo cudurro badan oo kansarka ama maaragta cilado badan oo ku yimaada jirkana uu difaacu leeyahay maasha allah marka waa ognahay canab inuu mac yahay oo weliba xagga iswiidka xigo dadka isdhahayaan diabetigaanahay ama macaanaan qabaa ma qaadan karaa yes dhakhaatiirta waxay leeyihiin waa qaadan kartaa laakiin fadlan yaa layska badinin walaalaha sidoo kale qaato qudaarta qaraar oo dhadhankeedu uu culus yahay canabka maadaama aan macaan naqaano oo carabkeennu macaanka jecelyo macaanka yaqaano way noo fiican tahay inaan waxaas macaan anfacadda noolehna aan qaadano marka dhammaan walaalaha istabiibaayo ilaahay daawaha noogu daro wax walboon qaadano waxaan la ammaanin hadda malaha wax walba waxtarkeeda waa lasoo saaray waa ognahay in lakala qarsado oon laysku sheegaynin cuntooyinka waxtarka jirka u leh maadaama dad badan ay la shaqeeyeen dawooyinka oo tabka ah ama dadka oo maaragtay wal ilaaha awood leh laakiin dadka maanta dhaqaalaha leh ee tab cuntada loo kariyo dadkii la shaqeynayay hadday ka tagaan shaqada waxaan ognahay qaarkood inay sameysteen channel youtube inay sameysteen websiteyo cuntooyinkii ay u karin jireen dadkii madaxda ahaa ama famouska ahaa inay noo soo gudbiyeen annaga masaakiinta rayidka iska ordeen iska bukaan socodka ah oona lagu yiri cuntooyinkan waa cuntooyin nafaqo jirka u leh anfacad u leh difaaca jirka lagu soo dhiig celiyo hadday tahay dhankii quruxda laysku dabiibo hadday tahay dhankii waxtarka maasha allah marka cuntooyinkii hadda gacanteena soo galayaan cuntaba cuntada ay kasii fiican tahay oo weliba sahal lagu beeran karo ama lagu heli karo qeybaheeda u fiican macleenta fiican ma miraha fiican ma hilibka ay ka samaysan tahay iyo cabitaan ahaan haddii loo qaadanayo ayaa fiican greybka oo kale fitaminaad fara badan oo xambaarsan yahay qaas ahaan botasiumka fitamiin oo dhan qudaartii leh saaxiib inaan la noqonaan saaxiib ku nahay maasha allah waa soo dhaweysanaa canabka dhulkeena wuu ka baxaa cidaha qaar guryahooduba ka baxaa laakiin aqoon uma lihin aqoon toosa uma lihin waxtarkiisa b b c yaa usoo qaadatay news ahaan inuu ka mid yahay canabka mirihiisa waxyaabaha kansarka ku dili karo 24 hours gudaheeda meesha websaydi kalena ay ka leeyihiin dadka aidiska qabo waa lagu dabiibaa oo difaaca jirka hadduu lowkaa yahay den aidiska waa waxyaabaha dadka maaragtay soo dilooda qaas ahaan qaaradda afrika dadka ku nool way u dhintaan badi ama way la liitaan
marka mirahiisa runtii yaan la iska badinin maadaama uu qawid badan leh, ilaaha qawi leh. Laakiin haddii la cuno canabka mirihiisana la qaato oo cabitaan ahaan lagu shiito, dhiigu ka sifeeya waxyaabaha viruska ee ku dhaco. Marka annaga kolley saaxiibaan nahay, waxaan isku sheegnaa wixii waxtar noo leh. Insha allahu khayr, ilaahay waxaan ka rajeynaa ilaahay inuu caafimaad noogu daro. Fadlan luuqad kasta oo aad ku taqaanid inaad wax ku qorto, aad ku akhrido, geli google-ka ama website-yada kale ee waxtarka cuntooyinka ula dadka u soo gudbiyo. Bal research ku samee grape seed oil ama miraha canabka. Haddoo makaankii nadiifinayo, annaga channel-kan mamuwaana iyo asxaabta qaaliga saaxiibaa la noqon doonaa canab haduu ilaahay yiraahdo. Gabdhaha daalan ee diglaanta dareemayo ama caada qalqalka qabo, fadlan canabka wardoona. Insha allah aan kusoo dhiig celino, aan dhiigga ku sifeysano, ilaahayna daawo ha noogu daro. Wax walboon qaadano, ama canab ama qudaar kale. Marka madaama wanaag lagu sheegay, insha allah weegii mar hadda soo qaadan kartaan ama isbuucii mar, fadlan soo qaata. Dhammaan walaalaha raba inay soo dhiig celiyaan, soo dhiig celiya adinkoo nabada. Dhiiggiinana allah ha sifeeyo, oo maaragta wixii wasaq ku jiro allah naga wada saara dhammaanteen. Canab waa qudaarta ka baxda dhulka kulul, marka insha allah ka faa'iideysta meel walbood adduunka ka joogtaan. Aanu indha dheedheeraano qudaarta anfacadda jirkeena u leh runtii hadba saa u raadsatid waaye qudaaraha. Marka hadday tahay qudaari, hadday tahay fruit, tii fiican ilaahay hanugu soo duwo, ilaahayna daawo ha noogu daro. Dhammaantiin waa idin salaamay, khayr allah idin siiyo. Commanka insha allah waa soo geli doonaa caawa. Tobigan iyo tobiga kaleba insha allah waa idin soo geli doonaa. Life ma u hadli doono, qofkii luuqa soo galo ma la hadli karaayo, laakiin commanka waa idin soo geli doonaa insha allah haduu ilaahay yiraahdo. Walaalaha aan isoo waca dhahayne, insha allah commankan idinku weydiin doonaa waxaan idinku aqoonsado. Saa markaa luuqa soo gashaan aan adinka si qaas idinkula hadlo. Aadaa idii salaamayaa, cuntaba cuntaday ka fiican tahay, ilaahay noo sahlo, daawana allaha noogu daro. Fadlan si fiican ha layskaga dhaqo, cuntooyinka qaar maqaarkeena dhibaatay u leeyihiin, waayo wixii lagu soo buufiyey markii la korinayay ayaa dhibaato noole. Su-aalaha laysweydiinayo insha allah walaashii ka sayso iyo walaalkii ka saayabo ha loo jawaabo asxaabta su-aasha aniga si qaasi ii weydiinayso meesha haddaanan ka dhaweyn. Qof dabiib ku jiro runtii wuxuu jecel yahay cuntaba cuntada ka fiican in loo tilmaamo soo iskugu dabiibo. Marka saas aawadeeda gruubyada iyo channelka iyo meel walbaba, haddoo walaal ama walaal ay ku weydiisato cunto waxtar leh, fadlan intaa ka taqaanid u sheeg. Ajir iyo xasanaad aan lasoo koobi karin allah kaa siiyo. Ilaahay hana xafido meel walboon adduunka ka joogno. Aadaan idiin jeclahay, amuuraha allaha sahlo, khayr badan idiin rajeynayaa. Fadlan qofaan aada u jeclahay ayaa canab cuntada ku kor cuno. Marka soomaalida qaaraa saa samayso, moosle laguma cuno, dadaa canab ku kor cuno. Marka maasha allah maasha allah, hadda waa u garaabayaa qofkaas, aadna waa u jeclahay. Dhammaantiin waa idin jeclahay, khayr badanaan idiin dhaafayaa. Fadlan waxyaabaha inoo fiican aan xooga saarno. Wixii markaas hore noo gaaray oo damage oon jirkeena u geysanayn annaga ma ogeyn, runtii hadda iska sixi karnaa, aan iska saxno. Cuntada tan ugu haboona insha allah aan qaadano, ilaahay daawo ha noogu daro. Aada idii jeclahay, mar walbaan idinku soo celceliyaa. Caafimaada idinku ogahay, canabka iyo saliidiisa iyo mirihiisa maasha allah waa daawo aan isku dabiibno. Biyahaas cadna fadlan yaan la iloobin. Asxaab badan waxay dhaheen ma liqi karno, marka hadda saxaabadaada looga dhargaa maasha allah. Waa idin salaamay dhammaantiin, meel walba adduunka ka joogtaan, caafimaada idin leeyahay, khayr badan aan idin dhaafay. I love you. Insha allahu khayr. Asalaamu calaykum.